harjeeyna in sha Allah sidii dhaartayna ahayd dhaartayna inaan ka dhabeyno ee waxa tan ciidan juhdi waqti la gali oo special ah heemada gaarka waajibaadkooda waa taqaanaan marka muhiimada koowaad waxa waa dalka waxa ku jira dagaal marka balantayn waxa waa qawaarij dalka in laga xoreeyo qawaarij dalka in laga xoreeyo waxa waa waajib diini oo na saaran waa hadii qawaarijta adiga xoreeyna ay ku dilaan waxa tahay ahlu janno sidii wadaadada culimada ay sheegeen hadii adiga aad dishin ahlu jannata dagaalka qawaarijta lagu jiro waa dagaal xaq oo jihad waa jihad fi sabiilillah fi sabiilillah waa culimada noo fudoode marka waxa loo baahan yahay nimanka wadaadada waxyaabaha qaar sida qaldan u turjumo inaad qaadan sidoo kale anaga naftarkeena dadka maxaa ku jira waxa ku jira ciidamada ku dhex jira ciidamada oo eeg maxaa ku jira mararka qaar xataa waxyaabaha kale aaminsan idinka waxa la rabaa insha Allah inaad yaani la socotaan oo aad yaani halkii ruux wuxuu bedeli karaa 10 ruux bedeli karaa waa ognahay dalka waxba waxba noo burbursana madaris iyo meel ka duwan wax lagu soo kala bartay laakiin waxa muhiim ah qofka bilaadanka waa bedeli karaa inaan bedeshana muhiim ah waxaanu balanahay inaan dalkan qawaarij ka xoreyn qawaarij gamalkooda dhacay 2007 ee maanta 2024 farq u dhaxay waa ogtiin gamalkooda dhacay wax yar harsan dagaalkaas waa dagaal xaq ah saraakiil badan iyo askar Soomaali badan ku jihaday dhigas maanta baxay birta waxa ku irtaaxay wiilka dhabarkaada ku jira imidka aad dhashay mustaqbal oo aad maanta aad ilmahaad u bartay waay sida ogtiin dalkan waxa waya waa dhaxal jiilba jiil ku dhaxlaa dalkan taariikh uu leeyahay Soomaaliya waa ogtiin ciidamada xilka la aasaasay 12 April 1916 ilaa ay ka sii hor ilaa maanta hor isku dhiib waay annaga maanta waqtigeena joognaa waa inaan jiilka soo socda waa inaan wada fiican iyo meel wanaagsan gaarsiinaa duulaha idmo wiilasha Soomaaliyeed naga midka ahaa nugu guutada ahaa maalinta ciidanka la aasaasay ilaa hadda dhimanayna waxaan rabnaa dhiiggooda inuusan noqon dhiig macna dar ah inaan dhiiggaas waxaan rabnaa sida 13 SYL loogu sheekay mar walba taariikhda loogu xuso in idinkana insha Allah mustaqbalka dhow ee maalmaha soo socda wiilashaas dhiiggooda waxaan rabaa jihaadiyiinta in la xusaa la rabaa insha Allah duulaha idmo aad iyo aad u mahadsantiin waa aaminsanahay askarta Soomaaliyeed askar wadaniyiin ah geesiyaal inay yihiin qawaarijtana ayso babacdhigi karin laakiin waxyaabaha ay meelaha sheegayaan waxyaabahaas waxyaabaha waxa waa mataqaanaa ayaga buunbuuniyaan waa badanaa lama buunbuuniyo ciidamada guulahooda horumarkooda iyo meelaha ay tagaan kaliya laakiin wax yar maanta marka nabadiidka ay sameeyaan waa la buunbuuniyaa taasi marka waxa waa cadawga gudaha aan la fahansanayn badan cadaw dibadana waa leena muhiimad waxay tahay marka guusha waa dhowdahay waa in yaro askaysa intaas kale guusha ku jirtaa waxaan noo balanahay furmaha iyo dagaalka iyo jihadka noo balana dugsigaana waa dugsi tababar oo kumaandoos ah argagixisada dugsigaana dhibaato ku yahay dugsiga waxa soo saara ciidamo kumaandoos soo saara ciidamada xoog dalka igelintooda iyo dishbilinkooda iyo taatikadooda iyo xirfadooda dugsiga maanta ugu muhiimsan sidoo kale dugsigaana waxaa gacanta ku hayo nala maamulo oo garabna siiyo walaalaheen dowladda Imaaraadka oo ogtihiin inaa Soomaaliya maanta sida ay u garab istaagtay dhiiggooda shahaadada ahaa inay ku bixiyaan maanta wax ka wanaagsan ma leh asigoo wadankiisa nabad ah islaanimo kugu soo gurmaday inuu ku dhintay u diyaar waana ku dhintay ahlu janno waaye annaga marka maxaa naga la fiili karaa marka annaga waxaan rabnaa inaan u aarna rabnaa oo aan qawaarijtaas dalkan ka ciribtirno hooyada Soomaaliyeed ee dhuxusha gadatay ee dhuxusha kugu soo korisay marxaladii burburka wax kugu soo bartay waxaa la rabaa si nabad ah oo karaami ku jirto oo cizi ku jirto in ay si nabad ay caanaheed ku gadataa la rabaa si nabad ardayga Soomaaliyeed iskuulka inuu ku tagaa la rabaa nabadaasna waxaa ka shaqeynaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa ay qaybo kala duwan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas'uul ka ah yani difaaca dalka iyo dadka iyo diinta kulliyada badan jira ciidanka horumar oo sameynaya insha Allah dhawaan waxaan rajaynaynaa insha Allah dhammaan anagoo isku duuban in dalkan gibi ahaanba ras kaboon ilaa ras casir inta ay qawaarijta joogto in laga xoray doono insha Allah maalmaha soo socda dagaalka lagu jiro waa dagaal xaq oo jihaadi ah marka waxaan rabaa in qof walba niyiista la rabaa amalka waxaan la dhahay si istidaaci ama ikhlaas hada u niyiista ahlu jannata waxa way shaqooyin ka wanaagsan ciidanka waa jira laakiin ciidanka shaqadeeda shaqo waxa way cibaado waa jannada lagu gala waa shaqo cibaadi ah waa cibaadaha waa jannada lagu gala waxa way macnaa erga xooga dalka Soomaaliya hadii xataa la fisiro waa ogtiin waa xooga dalka Soomaaliyeed macnaha waxa waa xaad qaadi muntahay oo aad ilaalo u tahay cirka badda dhulka dhammaan intaas aad difaacda amina marka sharaf iyo karaamo ay leedihiin waxa ay rajaynayaan guul madax ay gelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sheekh Abuukar aad u mahadsan yahay sida oo noo wacyigeliyay
وعقلنتان يو براروجنتان يو قات كذا يو أقانتان يحرفتان وامد كله لوب بهن يعني دمان إذا ما كلام وانا لقبان مال وربنا وين قرتي وانا لوسو إلنا إن شاء الله كوي كفاء إذا است أو كوي انتفاع أو إلهي هنقدر